guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho yuusuf xuseen jimcaale maadale ayaa si deg deg ah ugu soo laabtay caasimada dalka isagoo soo gaabiyey safar shaqo oo ugu maqnaa dalka kuwait gudoomiye maadaale oo markii usoo laabtay uu soo gaaray magaalada muqdisho la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay wixii axaddii ka dhacay xarunta maamulka gobolka banaadir isagoo ka tacsiiyiyey dadkii ku dhintay sabtidii ayaa safar shaqo u baxay oo dalka kuwait ayaa aaday oo maalintii axada ayuu shirkii inoo furmay dhacdadan markaan maqlay safarkii waan soo gaabiyey si aan dhibta ula qaybsanno shacabkeenna iyo shaqaalihii ku waxyeelloobay runtii dhibku aad buu u yaryahay ayuu yiri intii ku shihiiday halkan xarunta gobolka ee dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacantayna allah ha bogsiiyo waxaa runtii aada iyo aad ugu mahadcelinayaa hay-adaha amniga iyo ciidankii xooga xarunta gobolka oo ka howlgalay cadowgii isku dayay in ay waxyeellayaan dadka masaakiintaha ayuu yirhi waxa uu sii raaciyey hadalkiisa waa fikir qaldan cidda murtadka ah ee sheeganayaan wa-ayo ma kala garanayaan waa dad dhalinyaro ah oo la ma rin habaabiyey soomaalidu waa muslim oo diinta islaamka ayay ku dhaqmaan ayuu yiri